ciidan ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa galabtii weeraray xilibaan ka tirsan maamulkaas kuwaas oo ka soo horjeestay in xilibaanada Koonfur Galbeed lagu soo daro booskii ay ka baxeen xilibaanadii maamulkaasi ka tirsanaa ee ka mid noqday xilibaanada golaha shacabka. Xilibaanada la weeraray ayaa sheegay in sifa aan sharci ahayn loo marayo shakhsiyaadka la doonayo in lagu beddelo booskii ay ka baxeen xilibaanadii soo aaday dhinaca federaalka. Shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen qaar ka mid ah xilibaanada Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho ayaa weerarkaasi waxay ku eedeeyeen in mas'uul ay ka tahay madaxtooyada Koonfur Galbeed iyaga oo si gaar ah u magac dhabay gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka maamulkaas. Sidoo kale waxay sheegeen in wax mushaar ah aysan qaadan muddo dhowr bilood ah xilibaanada aragti ahaan ka soo horjeeda nidaamka madaxweyne lafta gareen, balse dib loogu bilaabay markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa inta badan lagu eedeeyaa inuu cabburiyo siyaasiyiinta aragti ahaan ka soo horjeeda nidaamka uu wax u maamulo madaxweyne lafta gareen, waxaana xusid mudan in dhowr jeer beedhabo lagu weeraray siyaasiyiin ka aragti duwan nidaamka madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis lafta gareen. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.